anigoo ah guddoomiyaha ururka saxafiinta ee gobollada galbeedka somaaliland kuna hadlaya magaca ururkaasi solja ee gobollada galbeedka somaaliland waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga ay ku xukuntay maxkamadda hargeysa shalay guddoomiyihii wargeysyada hatuf iyo somaliland times iyo tafatirihii wargeyska hatuf saddex sano ay ku xukuntay taasi oo ka saxaafad ahaan amase ka warbaahin ahaan aanu cambaaraynayno xukunkaasi ay gaadhay maxkamadda hargeysa ee ku xukuntay guddoomiyaha wargeysyada hatuf iyo somaliland times yuusuf cabdi gaboobe iyo tafatirihii wargeyska hatuf axmed waanu ka xunnahay xukunkaasi ay maxkamaddu gaadhay kaasi oo aanu aragnay inaanu waafaqsanayn xeerka warbaahinta ee u yaala somaliland waxaanu leenahay xukunkaasi xukuumaddu amase maxkamadda gaadhay deg deg haba noqoto xoriyadoodana hala soo celiyo warbaahinta waxaanu jecelnahay mar walba tallaabada ay qaadiso xukuumaddu inay noqoto mid ay u marayso sharciga u yaala saxaafadda somaliland islamarkaasina wixii sharciga baalmarsan ay xukuumaddu ka dayso warbaahinta amase saxafiinta ka howlgala guud ahaan gobollada somaliland taasi oo aniga ka codsanayna somaliland amase xukuumadda somaliland inay u soo celiso xoriyadoodii saxafiyiintaasi ay shalay xukuntay maxkamadda hargeysa islamarkaasina ay xayiraadda ka qaado wargeysyada somaliland times iyo hatuf waxaanan leenahay xukuumaddu sharciga ha fuliso sidiisana ha ugu qaado wixii dembi geystay laakiinse wixii xadgudubba waxaanu leenahay ka aqbali mayno xukuumadda somaliland aad iyo aad baad mahadsantihin.